kulan ay maanta isniina warbaahinta ay kula hadlayeen shan urur oo ka tirsan ururada ay ku midaysan yihiin dhakhaatiirta ismaamul goboleedka Mombasa ayaa waxa ay sheegeen in ku dhawaad 4,000 oo ah howlwadeenada caafimaadka ee ismaamul goboleedka Mombasa ay caawa saqdhaxo oo ah habeen ay soo galayso talaado isniina ay baxayso ay shaqo joojinta ay bilaaban doonto. Sasa sisi tunasema hivi baada ya sisi kufanya mkutano na mheshimiwa gavana on Friday ambao tuliweza kuwa nao pamoja na serikali yake, na tukasikiza maombi yake na tukamuomba kwamba tuende tukawahusishe wanachama wetu ili watupe mwelekeo, kwa sababu sheria imeturuhusu sisi kwenda mgomo. Sheria imeturuhusu sisi kupursue any other option to ensure that our rights are not infringed. Na sisi tumefanya hivyo, tumeweza kukaa na wanachama wetu, tumeweza kuwahusisha ili wafanye maamuzi kulingana na katiba yetu na katiba ya Kenya na sheria za uajiri za Kenya. Na wale wafanyikazi wameamua ya kwamba hawana uwezo wa kuendelea na kazi at the expiry of this strike notice. So the position is from tomorrow there will be no services in Mombasa until all the pending issues are addressed. Dr. Franklin Makanga oo ka hadlay halkani ayaa waxa uu sheegay in maamulka Mombasa intay ka dhaqan gelinayo codsiyadoodii ay ka mid yihiin bixinta mushaaraadka laba bilood oo ka maqan iyo weliba inay helaan caymiska caafimaadka dhakhaatiirta iyo weliba sidoo kale qodobo kale oo ay ka mid yihiin tixgelinta dalacsiinta dhakhaatiirta in shaqo joojinta ay sii socon doonto. Wafanyikazi wa afya hawajalipwa mshahara na wako nyumbani na watoto wao ambao wangefaa kuwa shule. Wako nyumbani wengine wakiwa wagonjwa na hawana uwezo wa kuaccess the NHIF services because haijakuwa active for the last 1 year. Emily Musai oo ah madaxa kalkaaliyasha caafimaadka ee ismaamul goboleedka Mombasa ayaa waxa ay sheegtay in ay ugu baaqayso dadweynaha ku nool magaalada Mombasa in ay goobo kale oo caafimaad ay raadsadaan inta ay shaqo joojinta ay ku maqan yihiin iyo inta laga maqli doono codsiyadoodii. Fadhali mujipange kuanzia leo saa 6 ya usiku hakuna kuhudumiwa katika mahospitali ya Mombasa County. Ya pili ni kusema hivi, Mombasa County they've reduced health workers like beggars in this county, kwa sababu hivi watoto kubado kwa nyumbani, hawajenda shuleni, manyumba hazijalipwa, chakula hakuna, hakuna transport. Kadib markii ay maalinta jumada ahayd ay yeesheen wada xaajood ururka dhakhaatiirta ismaamul goboleedka Mombasa iyo barasaabka Mombasa, Cali Xasan Joho ayaa wuxuu ku dhamaaday isamlaan iyaduna caawa 6 saac markii ay gaarto uu dhaqan gelayo shaqo joojintii ay ku baaqeen dhakhaatiirta ismaamul goboleedka Mombasa. Waxaan ay sheegeen in maalinta bari ee talaadada ay shaqo joojintan ay saameyn doonto isbitaalada ku yaala ismaamul goboleedka Mombasa. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaalada Xeebada Mombasa.